waxaa bilaaba shalay bilaaba bahalkan Windows 7 ka isku day waxaa sameeyay ku dhawaad 20 ay sameeyay ku dhawaad ii shaqeyn waa wax kasto at least saacadan hadartan la joogo hadda waxay ii tahay 2 saac ku dhawaad markay ahayd 1 saac iyo bar meelahaas miya ii shaqeey successful markaas way noqdo markasto ha give up gareynin u taray gareyn marka ugu dambeyso waa fahmi السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل جينا حارة أنا إذن تصير Windows 7 أو Activate أكديون كرتيد عجلة سأوجدين عجلة أنا أسميه ISO أها هذا هدوك وجرو my PC واسو كوبي كرينيسا كوبي أديسا paste أديسا كدب كوبي أدي paste أنت كده حسنيسا هديك على folder أهانا أنت ودي جنيسا extract أديسا هذا ISO سيدان أهي ستيد مرك سيدا أوجديد Windows كان wuxuu ahaa wax dhan ma haysanin copy-gana ujeedid waa copy fake oo ii shaqeyn waa koodii hore waaye marka halkan hada fiirisiin folder aan samaystay ajalada caadiga folder-kana u sameynaysaa koodii hore SOEM esta waxaa ka wada calaamada dollarka kadib faylashaada intaa gashan kartaa marka koowaad intaa geliyay faylashan saa ujeedid edit hada dhahdid waa kana PC house installing files waxaan u dhahaa marka files ujeedin hadartan uu copy adana save sa u noqdo intana waa galiye sa ujeedin file-ka waa kuwana laba jeer hal haduu shaqeyn waa kan kala shaqeynayo marka inta furay sa hadana oga dhigo ISO kadib inta tagay kadib waxa tagay halkan folder-ka soo saaraysa folder-keena waa kana select adaysa kadib meesha ku save gareyn lahayd aad taabanaysa desktop-ka tagaysa Windows waxa bixin kartaa Soomaali waxa ratid kadib marka taabatid inta tagaysa advanced boot adagaysa kadib make adaysa halkaana tagaysa folder-kaas kadib waxa taabanaysa etfsboot.com aad taabanaysa duusiya ku arkin meesha inta ka raadinaysa bootka folder-ku ku dhex jira hadda ujeedin marka soo qabatid inta imaanaysa number 8 ka dhigaysa kadib okay aadaysa anaga waa haysanaa hadarno create gareyn karna waa kana marka aniga waxa create gareeyay mid la dhaho Windows 1 activated Windows 1 waa kana saa ujeedin halkaana idin dhige waa kana file-ku ku jira waa fure marka machine-kana ku fiirinayna inuu activate noqdo activate sidoo uu noqdo waa fiirinayna waa unattended Allah unattended waxa laga wadaa saa idin tusiyo marka saa ujeedin hada file-kan galno gudihiisa waxa ku jiro kan file-kana ku jiro waa furuna marka saa ujeedin file-kan dhaxdiisa waa jawaabti way ina wax taabana marabno Windows wax dhan ma ka taabanaysid waa cajalada gelina asaas wadaayay asaas geenay meesha Windows-ka ku shubi lahaa meeshan disk configuration lahaa Windows-ka u sheegay saa ujeedid oo install from ku dhahay marka value-ga waa u sheegaysa maxaa rabtaa inaad setup gareyso Windows yaal badan jiro kasoo qaad Windows Home Basic haysta Windows Ultimate haysta waana Windows 7 aan samaystay diskiga saa ujeedin meesha waxa dheena si u bixin midna waxa u bixisaa system u bixi ku dhahay hada idin tusiyo disk partition order label Windows mid Windows u bixiye kan kalena system u bixiye halkan saa ujeedin hoos username-ka xataa inaa sameeyo waa username-ka hoos hada idin tusiyo organization-ku ku jiro ciyaalka xaafada u bixiyay ujeedin ciyaalka xaafada password-kan waa wax been ka keenay maxalliila online-ka ka keenay username ina u sameeysid laga rabo username-ka maxaa waaye Cabdiweli waa administrator waaye password-ka saa ujeedin waxa waaye password caadi waaye b weyn waaye saa ujeedid value-ga password-ka waxa waaye b oo capital iyo password oo caadi waaye local username waxaas dhan waa kana xataa home network home ka dhigne wax kasto accepted and hide UL page-kan waxa waaye markay ku dhahayaan agreement taaba iyo waxaas skip user iyo waxaas iyo time-kaada setup garay time-ka xataa waxa ku qoray meesha ay tahay UK camal wixii ku jirtaa waxa waaye Esbon waxaas ku jirtaa London time-ka marka inaad setup gareysid waaye waxa ku setup gareeyay MDT ku setup gareeyay unattended waaye MDT-ga waxa waaye server-kii ku jira ku setup gareeyay kadib waa soo copy gareeyay sorry kan waxa marka hadartan hada idin tuso machine soo fura sameeyay machine-kan hada galiyo saa ujeedin
faylkayga wuu set up garaysan yahay owl waa kana faylkayga Windows 1 saa ujeed okay hadaa dhaho Windows meel aanoo ka taaban adiga arkaysiin waa taabtay asaga la iswadaayo wax ma taabanoy wax dhan ma arkaysid anoo meel taabanay ma arkaysid asaga la iswadaayo meeshu isgeynaa saa ujeedid wuu bilaabay isla marka hadeertaa marka dadka qaar markuu meesha imaado wuxuu ku geynaa install hore ka geynaa Soomaa install meesha ku qoran tahay kadib accept dheesa maykooda hore language-ka waxaas intaas dhan waa ka boodaani wuxuu geynaa meesha oo installation uu ka bilaabayo uu geynaa waxa asaa format gareysanayo wixiisa dhan asaa habeysanayo hataa waxa ku ma arkaysid markuu activate ka dhigayo hataa ma arkaysid Windows so sida ujeedid waa kana meeshan waxa sugeynaa inuu na dhaho soo mujid asaga la iswadwada leh ma arkayna hataa inaad doorano maxaa leeyahay diskiga inaad doorano oo formatting dhahno ama new dhahno ama waxa ka delete gareeno kuwii meesha ku jireen soo sida ujeedin qof ay ka soo codsado wuxuu yiraahdaa Windows sida u sameeyaa camal oo kaligiisa activation iska dhigay adoon maanta dhan taabanin meel saa ujeedo hore ka bilaabo saa ujeedin ujeedin hore ka bilaabay asaga wax dhan isku sameynaa anaga wax dhan ka bedeleyno soo marka videogan soo waqti yar u noqdo markasto waxa waaye inaa bobsiyo isku dayaa laakiin hadduu waqti yar nagu qaato waa fiirina waqti yar inuu nagu qaato laga yaabo baalka ilaa waxa waxyaalaha qaar waa ka jarjaray waxyaalo badan oo waxa ka buuxay maxaa lahaye unattended file ka daartiin inaa samaysatiin waa idin tusaa unattended file ka samaysan kartaa daartiin there is two ways aad ku sameyn kartid intu siiyay two ways midkaan oo ku sameyn kartaa daartiidna waxa dhigi kartaa internet explorer idin fura internet explorer hadaa idin furo Google aad tageynaa Google markaa tagno waxa dhaheynaa Windows unattended qor Windows 7 unattended answer file aad qoraysaa example marno answer file bisa qoraysaa so mida website dana jiro oo waxaas oo sameeyo I think so daaqal kan wuxuu ku tusinaa wixii aas sameeyay website dana jiro oo caadigiisa ah waa kana sax waa kana ku generate gareena answer file ka waxa way jawaab u sameynaysid waa marka ku tagtid inta dhig lahayd allahay English arabta keyboard kaaga waxa way meel heblaayo waaye waxa leeyahay Somali waaye language ka waxaas inta dhig lahayd dan markaas kadib install ku geynaa kadib wuxuu ku sii geynaa meesha diskiga ku sii geynaa kadib wuxuu ku sii geynaa meesha maxaa lahaye meesha wuxuu ku sii geynaa hadda saa ujeedid wixii dhan wuu dhameeyay so hadarta restart inuu bilaabo restart dhaheynaa meel dhan ma taabanayna cajalada daartid ka baxsan kartaa daartidna kugu jirto meel dhan taaban hadii kala hadda meeshii nagu soo celinaa wuxuu dhameynaa kadib ku soo laabanayna horta ina fix gareena waayo oo diidan yahay saa ujeedin baalkan wuxuu dooyaa IP address waxsaas laakiin website kaas waa generate aad dhigi kartaa daartid waxa way gadaal u laabanayna laba jeer Google u laabanay generate aad dhahayna marka ku qorina answer file generator no IP address waxaas uu soo qoray kan iga diidan yahay Windows kayga ma aqaan sababta uu diidan yahay waxa wuxuu ku tusaa website ka naftirkiisa waana website waxa jira moogta oo dabaaline waxa website ka waxa iskaga ka dhigayaan inay just waxay rabaan dad kale inay ku soo website kooda u keenan markaas kadib website kale link ay ku hayaan oo website caadiga ahaa au aadid hadda iga diidan yahay saa ujeedin laakiin adii inuu idin shaqeeyaa laga yaabaa
meeshaasna waa lagu sameeyaa online-ka hadaa ka raadis waa lagu sameeyaa kana laakiin kaaga raqiisan inaad ku samaysatid failashaada ogaaw markaa samaysanaysid folderka kow waxaa u sameysaa kan sameey set halkan gasho failal kale kaas $2 sameey set up sameey script sameey geli midkaan hadduu shaqeyn waayo kan kalaa shaqeynaa labadooda midaa shaqeynaa laazim waa mid inuu shaqeeyo hadda saa ujeediin wixii uu dhameynayaa so marka waxaana ujeediin dhan iskaga dhudhufanaya waxaa waaye hard drive-kiga ku jiraan hard drive kale oo gooniya u samaysta waxaanay ku jiraan midkaan wuu stop gareysan yahay kulli markuu hard drive-kiga computerka ku jiro markaad taagtid calaamadaas x uu ku keenaa so mid kalena inaa idin baraa rabaa dadka qaar waxaa waaye moogtahay dhibaatay la kulmaan markaa isticmaalaysa kan marka qaar wuxuu ku dhahaa no authorized maxaa leelahay service markuu ku dhaho serviceka anaad tegaysaa waxyaalo mararka qaar waxaa jirto serviceka aad dhehaysaa markaa service dhahdid kadib waxaad tegaysaa hoos vm haddaad tagtid waa kana vm haddaad tagtid vmware waa kana vmware kanan waa system kana stop marka starda ku taabanaysaa authorized noqona haddana si kale waxaa jirta fileka inuu lock yahay fileka lock inuu yahay jirto mararka qaar waxaad tegaysaa markuu ku dhaho take ownership camal hadduu ku dhaho take ownership waxaad tegaysaa mashiinkaad tegaysaa midaa fiirinaa inuu lock yahay mid ilaa midna loo garay waa kana haa labadan file saa ujeediin labadan file waa lockin waay labadaas folder waa u imaanaysaa labadaas foldera delete gareynaysaa delete taabanaysaabana delete taabanaysaa bul ee tageen hadhowt meesha ku laabanay oo fure horaa kaaga shaqeynaa sidaas waaye mararka qaar dadka iskala kulmaan leh so bahalkaana ujeediin dadka qaar wallahi beenna idin sheegayn shalay waxaa bilaaba bahalkan windows samka isku day waxaa sameeyey ku dhawaad 20 ay sameeyey ku dhawaad waa ii shaqeyn waa wax kasto at least saacadan haddartaa la joogo hadda waxay ii tahay 2 saac ku dhawaad markay ahayd 1 saac iyo bar meelahaas miya ii shaqeey successful markaas way noqdo markastoo ha give up gareynin u taray gareyn marka ugu dambeyso waa fahmi aniga markii koowaad waxaa ka bedelay maxaa lila commands waxyaalaha ka bedelo waxyaalaha ku daray waxyaalaha ka bedelay kadib uu ii shaqeeyay marka ugu dambeyso waa kana saa ujeediin uu install gareeyay so markii wixii dhan uu dhaafiyay saa ujeediin maxaa la dooro qofkii username-ka gali username-ka xataa saa ujeediin ana iskale so marka password uu yahay so waa galiyay desktop hadda loo sameynaa marka koowaad so unattended windows unattended allah bahalkan waxaa marka unattended-ka wuxuu kuga caawinaa youtube-ka hadaa ka raadisid cashir horta waa ka sameyn doonaa insha allah cashir oo keliya unattended bes so marka waxaa hoos saa ujeediin applicationkan RT7 Lite la dhahayo kii hore aniga ku dhisay kan mid kale waa jirtaa MDT ku dhisana way jirtaa so mararka qaar marka isticmaalaysid kan kale maxaa la dhahaa R7 marka isticmaalaysid markuu shaqeynaa mararka qaar laakiin waxaa sameysaa online-ka laga soo koobiyeeyaa kanna waa lagu sameeyaa kadib waa la isku dhex daraa labadooda ani saasaa sameeyay waa so computerkaaga haddaa tagtid waa kana hoos haddaa tagtid genuine waa automatic waay soo ma jeedid so marka halkan systemka waxaa ku qoran markii loo baahdo ka wada miskii loo baahdo ka dhigay markii loo baahdo modelka markii loo baahdo ka wada markii loo baahdo so asa ujeedin DDD waxaan dhan system support hours waxaas dhan waxa ka dhigo ujeedin Cabdiweli so systemka hadda install gareena wuu cusub yahay saa ujeedin so file-shayni haddartaan intay ku jiraan computerka saa ujeedin halkaan ay ku jiraan waxay kale ku jiraan windows aad tegaynaa windows tagtid set up aad tegaysaa hoostan ka fiiri ka fiiri set up-ka haddaad tagtid codeka marka ugu dambeysa waxaa dhahay ka dhilid gareeyaa meesha ugu hooseyso inuu ka dhilid garee laakiin mararka qaar waxaa ku arkaysaa script inuu ku jiro laga fiiriyaa meeshaas ku jiraa mararka qaar soo saa ujeedin windowskeena active waaye soo mu baahnid markasto so windows 10 ku fiiri windows 10 ka dhibaatada ka dhacaysa waxaa waaye windows 10 dhibaatada ka dhacaysa waxaa waaye
marka halkan tagtid hal mar idin tusaa settings markaa tagtid maxaa lahaye updates tagtid activation markaa tagtid meeshan hadda ani keyga kan wuxuu ku imaaday computerka mid indhahay kan waxaa ku sameeyey wuxuu ku imaaday meesha aad markaa fiirisid activated ma dhahayo wuxuu dhahaa waxaa sugeynaa network inuu ku xirmado kadib sinaa xasaas so asagana waa copy gareyn karaa isla same folderkan samekiisa isla same folder haddaa aragtid meelaha haddaa kasoo download gareysatid aragtid maxaa lahaye windows maxaa leeyahay windows 10 pre-activated waxaa laga wadaa wuxuu leeyahay folderkan waxaa kusii kaloo jiro waxaana kusii jiro maxaa lahaye windows loaderkan iyo waxaana ku jiro ani markii koowaad waxaa ka iloobay setup complete wax saas inaa ku qoraa ka iloobay laakiin commandska wixii kale way saxan yihiin marka saa ujeediin videoga unattended window inaa idin tusiyaa rabi unattended windowska inaa idin tusiyo so waxaa filaa inay idin caawini doonto aa samayn doontiin videoga ka horeeya waxaa idin tusiye si loogu daro weli ma delete gareen files saa ujeediin waxaa isticmaalnay folderkaana isticmaalnay so kan uu leeyahay waa kan waaye so kan maxaa ka iloobay haddaa idin tusiyo folderkan haddaa cashirkii aa aragtiin iyo folderkan haddaa isku fiirisiin difference u kala dhexeeyo so difference u kala dhexeeyo qaladka meesha ka sameeyey waxay ahayd script sidaa tago meeshan setup complete iyo complete setup complete cmd kadib bul waxaaga dhan waxaa waaye copy waxaa ku yahay activated waaye windowskaadaba so marka windows 10 hadda ku fiirina haddaa helo successful aan noqdo waa idin la soo socodsiinaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.